war shirkad meel aliyaal meel xafiiskeedu ku yaalo aan la garanayn oo maanta haday lacagta labada face loo bixiyo ay mid subato oo iska baxdo aan la garanayn meel alle meel loo raaco raad raac lahayn responsibility lahayn damaanad lahayn guarantee lahayn waxba lahayn baa la yiri wixii waa la siiyay inagoo waddankeena shirkada leeyahay oo capacity iyo human capital aynu wax ku dhisanaa aynu leenahay inaa waayin waxa maanta fooxar geysa ka dhisan daadir dibad inoomay dhisin shirkada waddan ayaa dhisay waddankani hoggaan buu leeyahay haddii hoggaankiisaasi ummadda u daacad noqdona waddanku daacad buu ku wada shaqeeyaa hadduu daalim noqdona waddanku wada daalim buu noqdaa ilaa agaasi waxaad ka daalim kugu noqonaya marka mar kasta waxa wanaagsan oo ummaddu ay raacaysaa waxaan waa hoggaanka sare markii dawladda hoose codka loo soo doortay baa iyagii imika cabanaya waxaa naloo diiday maamulkii suuqa waxaa isku mid noqday shacabkii iyo dadkii arrintan mas-uuliyaddeeda lahaa dawladda hoose xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta oo aan isleeyahay runtii waa la eeday oo waa la aashay sanad bay imika bannaanka waran yihiin roobkii baa imika daaya dalladii yareed ee meel socdaan daad baa ka qaaday awal hore waxa ku noolaayeen dadku dooxan hargeysa dooxa hargeysa sariiba duuday u guurta waaweydeen dooxiina daqiiqad daqiiqad baa daad u maraya weli cabdi jaamac maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay hadalhayn iyo dood ka dhalatay shirkadii qandaraaska u qaadatay suuqii u ahayn bal ka waran shirkadan la siiyey iyo bal xogaha ka soo baxaya bal sideed u aragtaa hortaniyo meesha hadda masiibaa ka dhacday masiibadana ilaahay baa subxaana wa tacaala keena laakiin haddana mas-uuliyad bay leedahay maanta sanad kadib in lagu dul murmo dadkii masiibadaas ku dhacday oo ilaa maanta wax halyaala wax loo qabtay haba yaraatee aani jirin waxaa kaaga sii daran suuqu laba qaybood buu ahaa marka laga reebo qaybta brefadka qayb dawladdu maamulaysay baa jira qaybtaa dawladdu maamulaysay waxaa ku noolaa dad danyara sariibad bay ahayd ummad badan oo runtii aan karin maalin keliya ina meheradoodu xidhnaato ayaa meesha ku gubtay waxa nagla jasiga ugu badan imika ku dhacayna waa dadkii iska danyarta ahaa ee sariibadda ku ganacsanayay dadkii kale rabtii runtii lahaa brefadka ee meelaha waaweyn lahaa iyaga laftoodii dhaqaalihii ay ku waayeen waxaa la yidhi 40% baa laydin siinayaa weliba aan la hubin niqaantooda gaadhiyan kale dhismihiisii weynaa ee suuqan la dhisi lahaa intaynu dhismaha gaadhin yaa qaadaya mas-uuliyadda mas-uuliyadda cidda koowaad ee qaadanaysa horta waa xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta oo aan isleeyahay runtii waa la eeday oo waa la aashay oo waddanka marka laga bilaabo lixdaa sannadood ee imika wax yeerla ee sistamka kulmiye ee uu muuse biix cabdi hogaamiya oo maanta xukunka qabteen wax alliyaaliya wax dalkaa ku soo kordhay oon aan waxyeello ahayn iyo kala fogeyn ummadeed ma jiro markaynu ka nimaadno mushkiladaha kulmiya abuuray ee waddanka ku abuuray ee maanta ayna haysa markaynu ka nimaadno inu u nimaadno shaqadan maanta aynu joogno waxa wadaleh dawladda sare hoggaankii bay leedahay dawladda hoosena waxay leedahay qaabayntii iyo siyaasad dejintii iyo kala qaybintii iyo imkaaniyaadkii hoose bay leedahay laakiin soomaalidu waxaa la yidhaha awrka iyo bini aadanka waxaa u dhexeeya waa hoggaan waddankani hoggaan buu leeyahay hadduu hoggaankiisaasi ummaddaa u daacad noqdona waddanku daacad buu ku wada shaqeeyaa hadduu daalim noqdona waddanku wada daalim buu noqdaa ilaa agaasi waxaad ka daalim kugu noqonaya marka mar kasta waxa wanaagsan oo ummaddu ay raacaysaa waxaa waa hoggaanka sare marka maayarka magaalada hargeysa cabdikariin axmooge ee khayr allaasi wuu dadaalayay laakiin farafarayn badan iyo awood sheegasho badan ayaa ku dhacday walow uu qarsaday oo waxaan dhuuntiisa dib u laqay maansa jeclayn waxa ka dhalan kara taa maanta dhacday baa ka dhalan karta inagoo waddankeenna shirkada leeyahay oo capacity iyo human capital aynu wax ku dhisanaa aynu leenahay inaa waayin waxa maanta fooxar geysa ka dhisan runtii aanan kow iyo laba iyo saddex aan odhan karin daadir dibad inoomay dhisin shirkado waddan ayaa dhisay soo markaa ceeb iyo qaranjabi naguma ahaa haddaynu dhidhahno shirka dibadda ah ayaanu siinaynaa dema taraafig guraha waddankii timid inyatis baa la yidhaahdaa weligeyma maqal meel alliyaalo meelay ka timid xaalay baan dib u galay googleka oo meel alliyaalo meelay ka diiwaangashan tahay ma garanay marka waxaan is yidhi waa dad doonaya lacag inay la baxaan oo dalkan iyo dadkan aan u dhexay baa magac buga soo samaystay si aan raadraac loo helin laakiin shirkad maanta aynu odhan karo shirkadaasa haddaynu dan leenahay waddankii waynu dhisan kari weyne oo awoodda capacity-ga lagu dhisayo human capital-ka lagu dhisayo suuqa waaheen waanu qaadi kari weyne waa halkeeda maynaa odhanin shirkadihii waddankii ku tartamaya shirkad keliya oo tartankaasi inuu tartan furan ahaa
meel ay kaga jirtaa ma jirto bidigu dib u raaca shirkadaas meel aliyana meel ay kaga qayb gashay lama hayo marka waxaan aaminsanahay arinta mas'uuliyadeeda hoggaanka guud ee qaranka ale waxa soo raaca waa dawladda hoose dawladdi hoosena maalinka maanta waxa leeyahay waxaan ku dhaliilo male waayo nimankii dawladda hoose codka loo soo doortay ba iyagii imka cabanaya waxaan loo diiday maamulkii suuqa waxa isku mid noqday shacabkii iyo dadkii arinta mas'uuliyadeeda lahaa dawladda hoose laakiin ma la oran karaa iyaga laftoodu shaqadii aanba loo doortay iyaga laftoodu ma garanayaan amba hanaankii wuxuu uga soo dhacsan lahayn dawladda dhexe hal qodob baa iyaga seegan hal qodob baa seegan soomaalidu waxay tiraahdaa qof ilaab xumi inuu wax qarsanaya la moodaa hal qodob baa seegan markii arkeen bahashii inay sanad gaadhay ee iyaguna cashuurtoodii ay ku seegeen ummaddii ay mas-uulka u ahaayeen kitaabka qur-aanka u mareena ay bacadka taalo waxay ahayd inay ummadda wixii jira u sheegaan weliba siibaynu maayorka hadla ahayd oo uu yidhaahdo warnimayaho wixii aan deed moodayay wixii sidan ay ugu noqdeen laakiin maanta waxaa si dhib yar loo odhan karaa maanta hadduu suuqaasi fashilmo fashil buu dhow yahay waanu inu arkana inuu fashilmayo haddii maanta suuqaasi fashilmo ceebtaa maanta halkaa ka dhacday cabdikariin axmooga hadduu aamuso sinaba kagama baxsan karay waayo waxa la odhanayaa maad hadashid maayarkii magaaladaad hayday ma odhan karo awooddii maan lahayn oo dawladda dhexe iga qaadatay maad hadashid noo sheegtid baa la odhanayaa wixii jiray cabdikariin inuu ummadda u sheego oo uu yidhaahdo warsaasay wax ka qaldameen haddii dee uu arrintii dadkii uu xal u hayo oo uu xoolo u hayo oo uu xurmo u hayana dee inuu umadda soo bandhigahay uu yidhahdo waxay waxaasaan dee idin qabanay bal iyaga doorkii dadka masaakiinta ahaa ee bal sugayay in dhismayaashoodii loo dhammaystiro kuna ganacsadaan oo dib noloshoodii dee burburtay ay dib u soo kabasha ay bilaabaan bal iyaga laftooda maxaa la gudbay wallaahi markaa nin makaa xamsow shalay baanu joognay daraadna runtii waanu tagnay dadka ugu badan inuu wareysanayna waxaa ku jiray dadka masaakiinta ah runtii dee galaaska hoose nolosha kaga jiray laakiin halkaana alxamdulillah ilaahay dee ku quudinaya quutal daruurigu la kala soo baxayay markaad iyaga wareysato maanta macnaha cibaaraa kuu kordhisa waxaad ogaanaysaa mas-uuliyadda qofka ilaahay saaray subxaanah wa tacaala inta ay la-eg tahay iyo qaabka uu dayacayo iyo xisaabta ka dambaysa dadka waxaan ku soo aragnay kow waxay ka cabanayeen waa quutal daruurigoodii iskuulle caruurtii u dhiganaysay guryo kiraa bay ku jireen masaarifti bay kala soo baxayeen sanad bay imika bannaanka waran yihiin roobkii baa imika daaya dalladii yareed ee meel socdaan daad baa ka qaaday awel hore waxay ku noolaayeen dadku dooxan hargeysa dooxa hargeysa sariibadu day u guurto waa ogeedeen dooxiina daqiiqad baa daad u maraya markaa dadkii cidna uma maqna ceello uma qodna imanka ilaantaanu ognahay waxaan ugu soo jeedinaynaa cod dheer ugu soo jeedinaynaa waar ummaddii aad ka mas-uulka ahaydeen ummaddii aad ka mas-uulka ahaydeen ee ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda idigu dhibay way dayacan tahay idinkiina waxaad gasheen dabaaldeg waxaan dabaaldegga ka wadaa marka ummadda qof aan u naxayn xil loogu dhiibo wuxuu doonaba ahaada ilaahay laba midunbu uga jeedan leeyahay in ummaddani xumayd oo iyaga lagu karbaashayo iyo in qofkan meesha la geeyay uu qof muumin ahaa oo isaga la itixaamayo waa labada midun marka kulley waa itixaan u joog waxaan leenahay itixaankii aakhira waa dambeeya kii ifka waynu arkaynaa ma qurux badnidin laakiin kii aakhiriyadii lagu tudho dadkii aad ka mas-uulka ahaydeen bacadkay waran yihiin xaqna uguma garsooraysaan weydinkaa ummaddii maanta haddii xamsow shirkadda la siinaya hadday shirkad wadani ahaan lahayd waanu canaanan lahay annagaa u tegi lahayn adigaa u tegi lahaa mas-uuliyiinta xukuumaddaa u tegi lahaa halkeed wax marinaysaan baa la odhan lahaa war shirkad meel alyaalo meel xafiiskeedu ku yaallo aan la garanayn oo maanta hadday lacagta labada face loo bixiyo ay mid subato oo iska baxda aan la garanayn meel alle meel loo raaco raadraac lahayn responsibility lahayn damaanad lahayn garantiin lahayn waxba lahayn baa la yidhi wixii waa la siiyey marka waxaan usoo jeedinaynaa ummaddaa wixii loo qaban karayo dawladda ummaddaa wixii loo qaban karayo sida ugu dhaqsaha badanna ha loogu qabto sinaan iyo cadaaladna ha loogu adeego xamse xayd c b a t v hargeysa waw wasbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshaysa ma maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa